بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن واحد فوق ذا شرني برنامج كني تحرى إنها إن واحد برتن كجيت إن محل هذا وحنا هذا إنه كواليتي سكين بيلوني ولا جهرين فوق ذا شرني ولي إن واحد نصمين أنا حسيت إني هرو واحد نقال إنه وحنا هذا صار في لينير إنه كواليتيس كا لينير كقاف كله حليم واحد نصوش عن السدا لينير كويشين سكين له حليم إن هذا بحسيت يكون رسوا واحد نقال إن أي ضرورة فريبلك وكتشيو هل لنعب كتشيو ما أنت الله بدي لنعب يو فريبلك وكتشين حلينا أول ما كان حفظ عامضة إن استعجلوا جريتر دن وحيد نعك حجا ولف تبين عن سايكي وحيد نعك حجا ورايت عن سايكي ما كان رايت عن سايكي فريبل بكتشيو دور سومة كتشيو لفت عن سايكي دور سومة كتشيو ولو لفت عن سايكي إلا فضولي أيوني كتوني ما أنت واحد برينا قاب كلوح اللي كون نعاس إن شاء الله في هاي نوع براو dan waxaan bilaabaynaa solution markay inaan nahay marka waxaan soo qaadanayna selection soo qaadanayna eedena waxaan haysanaa 2 times x plus 1 is greater than x minus 7 qofta in aan qaws ka saarin 2 times x soo maxay 2x 2 times 1 or 2 is greater than x minus 7. Interest my son. Shall I mind you? Halka equal halalibu. Or halalibu 2x plus 2 equal x minus 7. Then the house over here, linear equation for football over here. Mahino Samarana, Dor Samayash, and Lasu Samarana. And I guess the wish he was a Hagan Sumarana, where I guess he was a Hagan Sumarana. ama wixii ay gaasho tan xagga san isku marayna waxa weydiin xagga san isku marayna waxa fahmay hadii nu saa wa shaqeynno waa sax hadii nu siini caadi wa shaqeynno iyo sidaas wa shaqeynno waa sax marka ka waxaan calaamada in equality symbol ku taala x taas calaamada xagga ka soo marayna waxaan noqonayna 2x x tan ka xagga ka soo marayna wuxuu qaadanayaa minus b noo qaadanayaa soo 2 gan xagga minus ka marayna x calaamada gidiidta dambe noo taala x tan soo wareejinay minus b marka inoo go hore 2 gan waan wareejinaysaa من نقول يا سبنا من استوبي نقول يا من نقول يا من استوبي نقول يا وده ما كان سوري شنو كان ما كان علامة إني كواليتي كحاجة نكسر مرة إنه علامة دي سويس بدرسة أما بيد حدود شو جاي ما كان بيد ذاك كان إنه رايد عن سيد الجيم علامة دي سويس بدرسة لا بد إنه يخلق وعي مك ما هذا إنه صار بحية 2x ما كان إنه صار بحية يعني ما نشوف x ما كان إنه صار بحية بكل بقولنا لا ولا ما كان كده شنو دي x ما إنه صار بحية ما ولا كده كوي x إسكريتر تدري haye labadana calaamadooda isku mid ah ardaydu inta badan waxay la soo boodaan markaaba balaas bay isku boodaan imka labadan waa labadan maali isu geeyay calaamadooda isku mid ah calaamaduna isbedeli mise sidaas ahaanaysa waa maaysnaay dadna hawshi waa nomaynay dadna waxay la soo baxay ee suu ku inta yahay -9 bay la soo baxay haddii aan sawirkeena ku muujino dhinaca minuska aan baynu baahanahay wax aynu u baahanahay oo kale ma jiro halka minus 9 ka bilow minus 8 ba ku xig minus 7 ba ka sii wey minus 6 ba ka sii wey minus 5 ba ka sii wey minus 4 ba ka sii wey minus 3 ba ka sii wey minus 2 ba ka sii wey minus 1 ba ka sii wey 0 ba ka sii wey saas la wada dadna ma bin tirina marka idin ka daba arday hal su'aal baladi weydii 9 kan miyu ku jira mise kuma jiro ega sway ku weyntay minus 9 dem kuma jiro so 1 minus 9 wixii ka weyn oo dhan hadaba yaa minus 9 ka weyn yaa minus 8 ba ka weyn minus 7 ba ka weyn saas ayuu soconaysaa markaa deedna waxaan leenahay arrow given muujinayna arrow gaas uu sanad in sheegay waxa weeyaan waa continuous weeyaan la wixii ka weyn buu tilmaamay intaas inuu iska sheeg garay kan isaga empty weyn oo aanay sanad xagga hore ku soo aragna intaas ay iska sheeg garay markaas waxaan inta sidii shaqeynayna habadan bii da hadayno bilowno bii da maxay noo qoran waxay noo qoran 3 times haye x minus 1 so is less than or equal by noo qoran laba lagu dhuftay 1 minus x 1 minus x laba lagu dhuftay maxay 1 minus x okay maxay nidaan hadoo markaa 3 gana ku dhufanay 3 times x soo maxay 3 x way 3 times minus 1 waa maxay minus 3 is less than or equal
ama waxaad samayn kartaa halkan baad igual dhigana saaran hadday halkaa igual dhigno isle labada dhinacba u doorsoomi ku jira inaa soo baxaysa ka waa isla midna haddaan igual dhignada saan kaga shaqayno maxaanada two times one waa maxay waa two weyn two times minus x na waa maxay waa minus two x weyn okay halkan maxay noo yaalla calaamada inequality bay noo taalo wixii dhinaca ka xiga midig waa right hand circle wixii dhinaca ka xigana waa maxay left hand circle waxaan samaynaynaa wixii doorsoomayaal wata aynu bidixda isugu keenno marka minus two x kaasan soo wareejinaya calaamada inequality sign baa halkan xaggan kasoo marayna deedna tugaas imika maxay noo wata minus bu wata marka waxaan soo mara muxuu qaadanaya balaas bi noo qaadanaya islistana origal baa lamaysa minus threegana xagga baynu maraynaa marka xaggan maxay noogu waxday markaynu minus two soo wareejinay two bay noogu waday tirigana waa wareejinayna marka it become positive formulae marka okay labada isu geeya waa five x is less than or equal labada isu geeya waa shan dhinaca kasta maxaynu u qaybna shan oo intaasi waxay noogu dhigantaa five x equal five t xaggana shan xaggana shan saasay noogu qormaysaa mugta hadda waxaan loolaynaa five x is less than or equal five xaggaa shan u qaybi xaggana maxaan u qaybna shan baynu u qaybna haye egas is less than or equal labada isu qaybi one is less than or equal one okay haddaynu sawirkii samaysano egas way ka yartahay ama way leeg tahay maxay egas way ka yartahay ama way leeg tahay number laynkeedu ku muujin egas way ka yartahay ama way leeg tahay one wariyada one kumiin ku jira one ku ku jira one is included in the solutions halka dabeedatan waxaan oranayaa halka waxaan oranayaa tusaale ahaan marka 0 baan oranayaa kana 1 baan oranayaa kana 2 baan oranayaa 1 iyo 2 deedna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 tirooyinku maxay noqday mar kasta oo bidix loo sii socdo number is way sii yaraanaya mar kasta oo midig loo socdo mar way badanayaa number is are increasing to the right and number is are decreasing to left 1 bin tagna marka wan kaas miyey ku jiraa dhalada wan kaas ku jiraa waa ku jiraa it's included na ku jiraa wan deena wan kibay marka door bin ka dhigana wan ka door kaas buu sheegaya that number 1 is included in the solution sat kiyarna maxaan ka dhignay empty maay ka ku jiraa ina sayf aan tan bin dooniyo raalinta continuous saas oo socanaya moot continuous saas oo socanaya tasin pool ka dhiganay la inta de point waxa ku jira xataa wanka ku jira moot table ban ka dhiganay marka inta table ban ka dhigno kaliya kuma koobna laakiin waxa inta ay noot maamisa solution sad kale noot maamisa ina solution sad kale ka bilaabmaya balaas uu ka bilaabmaya wixii ka yar oo dhan ay noqonaysaa marka halka waxaan ku baray how to solve linear equation and linear inequalities with specifics in variable labada dhinac waxa ku jira maxay doorsoon ayaa ku jira labada dhinac waxa ku jira maxay doorsoon ku jira iyada inta ka sii faahfaahsan bay hal su'aal la wada su'aal ka qaadan doona laakiin inahaas insha Allah way ku filan tahay baan jecelahay marka xoway intan haysada xisada inta kulmi doono wa maxamud ala ala salaam alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh